dhiig aan ahayn inuu daato iyo ilmo aanay ahayn in ay qubato ugu yaraana laga baaqsan karay ayay mar kale maanta martigelinaysaa degmada Luuq oo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo. Mar kale maanta waxaa degmadaasi ka bilowday dagaal aad u xoogan oo u dhaxeeya laba maleeshiya beeleed. Maalinkii saddexaad ayuuna dagaalka galay, goor dhow ayuuna si rasmi ah uga bilowday degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa waxa uu soo bilowday dhowaan ama laba maalin ka hor iyadoo uu ka soo bilowday askari dilay askari kale oo saaxiibkiisa, waxaana taasi ay sababtay in labada askari beelaha ay kasoo kala jeedaan ay isku fara saaraan gudaha degmada. Inta dagaalku uu socday, waxaa mid ka mid a beelaha dagaalamay ee gebi ahaanba ay gubeen ishii ganacsi ugu weynaa degmada Luuq oo ahaa suuqa ugu weynaa degmadaasi, waxaana gebi ahaantiisba la qabasiyey dab isagoona gebi ahaanba bas beelay. Dagaalka maanta waxa uu galay maalintiisi saddexaad, waxaana la sheegayaa in si gaara dagaalka uga soconaya bartamaha magaalada, waxaana la maqlayaa jug aad u xooggan iyadoo ila dadka deegaanka ay shabeelle u sheegeen in ay maqlayaan rasaasta aad u xooggan oo isweydaarsanayaan labada dhinac ee dagaalamaya. waxaana jiray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac iyo dadka shacabka ee ku sugan gudaha magaalada. dadkii ugu badnaa ayaa saaka ka qaxay gudaha magaalada maadaama cabsi xooggan ay saaka taagneyd, iyadoo saaka laamiyada waaweyn ee degmada Luuq ee gobolka Gedo lagu arkayay ciidamo aad u fara badan oo hubaysan, kuwaasoo laga cabsi qabay in dagaal uu bilowdo. dagaalkii kadib waa uu bilowday, haatanna waxaa dhacaya rasaas aad u xooggan oo gudaha degmada ayuu si toosa dagaalku uga socdaa. shalay waxaa hareeraha magaalada ayuu dagaalka ka socday, iyadoo maantay gudaha magaalada lasoo wada galay, waxaana guryaha qaar la sheegay inay burbureen maadaama madaafiicda ay isku adeegsan yahaan labada beelood ay guryaha qaarkood haleelayaan. khasaare ayaa jiri kara marka loo fiiriyo dagaalka maadaama bartamaha magaalada uu ka socdo. laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka gobolka Gedo iyo guddoomiyaha maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay in dagaalka uu haada soconayo, islamarkaana wax faahfaahin aysan ka bixin karin, balse ay sheegeen inuu jiri kara khasaare soo kala gaari kara labada dhinac iyo dad shacaba. waxaa la xasuustaa in labadii maalin ee hore ee dagaalkan uu socday ay dad badan halkaasi ku geeriyoodeen ugu yaraan 10 qof, halka tiro intaas ka badan ay dhaawac ka soo gaareen. dadka sida weyn loo hadalhayay ee dagaalkaas ku geeriyooda waxaa ka mid ah hooyo iyo gabar ay dhashay oo si arxan darraa ugu dhacay mid ka mid a hubkii waaweynaa isticmaalayeen labada beel. xaalka guud ee degmada Luuq aad waa mid aad u kacsan marka loo fiiriyo maanta, iyadoo dagaalka aad u soconayo, waxaana isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo beelaha midba midka ka dambeeya uu helayo gurmad aad u xooggan oo kaga imaanaya dhinacyada kala duwan ama magaalooyinka ku dhow degmada Luuq ee gobolka Gedo. taliyaha saldhigga degmada Luuq ee gobolka Gedo Labix Digle Axmed Cabdi Xuseen oo si gaara ula hadlay Shabeelle ayaa sheegay in ciidamo ku kala sugan degmada ay ku kala biireen dagaalka ka soconaya degmada Luuq ee gobolka Gedo, isagoona ku baaqay in la joojiyo dagaalka galay maalinkiisii saddexaad. marka hore saasuu ka bilowday isku haysayaas dhulka yaa maxay ahayd ninkaas dhintay, murama ka jiray buu ninkaas ku dhintay. kadib saf iyo saf baa noqday muddo badan baana maxay ahayd lagu soo jiray arrinta ayadaaha iyo in la kala joojiyo ummaddaas uusan dagaal qarxin maamulka gobolka iyo kan degmada iyo laamaha amnigaba ku dagaalayeen. wax marka intaas lagu soo dhex jiray bay ahayd oo daahay, intaasna ilaahay amarkii baa lagu kala joogay oo lagu guuleysanayay. haddana dee wax uu ka daran waaye sabab uu gacanta oga baxa dagaalka isaga ahaa, ciidamadii ammaanka oo ku dhex jiri lahaa iyo haduu ilaahay kuu shamuqul yahay dadkaas dad shacbuu markii hore ahaa. waa haddana ciidamadii ammaanka loogu talagalay inay dadka dhexdhexaadiyaanna waa ku kala biireen qolo walbaba, waxay ku biirtaa qabiilaadkay kasoo jeedeen, sidaasaa jirta. maamulka Jubbaland iyo kan gobolka Gedo ayaa saacadii ugu dambeeyay baaqyo kala duwan kasoo saarayay dagaalka ka soconaya degmada Luuq, balse ma jirto ilaa hadda tilaabo cad oo la qaaday oo ku aadan joojinta dagaalka halkaas ka soconaya. balse waxaan idiin xaqiijinaynaa in dagaalka uu socdo, khasaare kala duwanna uu kasoo kordhi karo dagaalka marba marka ka dambeysana waa ay sii xoogaysanayaan rasaasta isku adeegsanayaan labada dhinac ee dagaalamaya. wixii kasoo kordha dagaalka maalinkii saddexaad galay ee Luuq ka soconaya, wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.